saddex iyo tobankii bishii Diisembar ee sannadkii galbaday ee 2017-ka waxaa hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland loo dhaariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu 515 ku guuleystay doorashadii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday 13-kii bishii Noofambar ee isla sanadka. Umadda uu gadhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo arrimaha bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saddex dhacdo ayaynu warbixinteenna ku eegaynaa oo quluubta shacabiga reer Soomaaliland saameyn kaga tagay oo uu qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Shacabweynaha reer Soomaaliland ayaa la dhacay tallaabooyin uguba oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuwaas oo taabtay quluubta shacabiga reer Soomaaliland. Waxaanay kala ahaayeen soo celinta hanti ay dowladdu leedahay oo gacanta ugu jiray markii hore shirkada gaar loo leeyahay oo gurmashada bulshada ku tabaalowday duufaanadii xeebaha Soomaaliland ku habsaday iyo guura habeennimo oo madaxweynuhu ugu tagay qoys laba ubadi ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo hargeysa ka da'ay. Bishii Abriil 3-keedii sanadka 2018-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guura habeennimo ugu tagay qoys yara oo laba caruur ay kaga geeriyoodeen roobab xooggan oo caasimada Hargeysa ka da'ay. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday qoyskan masiibadu ku habsatay. Gurmadow inuu degeli ka maqan geeri iyo nolol waa inuu degeli gurmad wixii qadar dhacayna wixii dhibaatay masiibo dhacday oo lagula wadaagay oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmad soo kala iskimaado calaamada igun baa loo baahay iyo sabir iyo talo dambo oo wixii aan karo kala qaran hal lagu wado. Isla maalintii xigtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa taageero dhaqaale u fidiyey qoyskan ubadkoodii ku waayay daadadkii ka dhashay roobabkii Hargeysa ka curtay, isagoo madaxweynuhu aabaha qoyska ku qaabilay qasriga Jamhuuriyadda Soomaaliland looga arrimiyo. Axmed Qorone, aabaha qoyska, ayaa dareenkiisa cabiray markii uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliland. Waxaan maanta is ogaaday anigu aan ogaaday in aan leeyahay qaran Soomaaliland la yidhaahdo oo jira madaxweyne wax ku tari kara oo daacada sida dadamiska dabka u soo gaadho ayuu degdeg nugu soo gaadhay isla habeenkii wasiibadan dhacday. Bishii May 24-keedii sanadka 2018-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa safar dhinaca cirka ugu kacitimay deegaanada xeebaha Soomaaliland oo ay ku dhufteen roobab xooggan oo dabaylo watay oo markii dambena isku bedelay duufaano. Waxaanu madaxweynuhu dareenkooda la qaybsaday shacabkiisa tabaalaysan isagoo gurmad gaadhsiiyey hadal luxay qalbiyada reer Soomaaliland ayuu madaxweyne Biixi ka jeediyey deegaanadii duufaanadu haleeleen. Halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys 12 qof oo inay yar ka haray inankii baan doorinaa haddii reerkoodi baxay qarankiisi baa jooga. 25-kii isla bishii May sanadka 2018-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay wiil yar oo aabihii, hooyadii iyo lix ubada oo ay walaal ahaayeen ay ku geeriyoodeen roobabkii ku dhuftay xeebaha Soomaaliland. Qaranka Soomaaliland ayaa nolosha wiilkan yar kafaalo qaatay. Waxay ahayd tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliland oo shacabiga reer Soomaaliland saameyn kaga tagtay. Tolka oo qarankaaga ayaa jooga Soomaaliland oo dhan baa ah nin wale bas joogaba helbisa ka saaray oo kula qaybsanaya waxay dhacay halkii waalid ciidanu soo celin karto aabiyo hooyo waala ciidan bu ixtiraamayso laakiin Soomaaliland ma kula dareemsataa haddii alla ilaaha Soomaaliland baa hawshaada halkii intii waad ku tarihi lama helayo ugu bixi karo laakiin waa lagu dadaalay in aad iyo aad reelkaaga waxbarashada iyo noloshaada. Bishan August 11-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne dib gacanta dowladda ugu soo celiyay hanti ay dowladdu lahayd oo maamulkeeda markii hore ay gacanta ku hayeen shirkada gaar loo leeyahay. Hantidaas oo kala ahayd haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Berbera,
أمان كمدارك عالمي إيقال إنترنشنال إيربود إيه قوبها لدكتة قاديدك إيه لو يقان باركنك إيه مدارك عاصمة دهر قيسا صدح دان طلابو إيه أي نكو إغني وربحين تينن إيه وقادي مدحوينها كموريه دا سومالي لان موسيب بيح عبدي أياها كوالو حي قلوب تشعب غرير سومالي لان درين قونيين أسميي ما داما أي قروصدين إنه مدحناها كمورية الصومال لأن لدرية هاي شعب جيسة حالة كستو أي كسو جيجين لو أوجي هاي رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشة كقرن كمورية الصومال لأن مجال هذا هرجيسة.